السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ciidamada Soomaaliya diyaar ma u yihiin inay amniga kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. ciidamada kala duwan ee Soomaaliya oo ay gacan dhaqaale iyo tababar siiyaan sidoo kalena gacanta ku hayaan dawlado shisheeye oo kala duwan. goorma ay noqon doonaan kuwa hal meel isugu biyo shubta oo dawladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso kalideed. in dalal kala duwani ciidamada Soomaaliya soo tababaraan dhaqaale iyo saanad militarina siiyaan saameyn taban ma ku yeelan doontaa in Soomaaliya hesho ciidan militari oo midaysan. maxay yihiin magacyada kala duwan ee aad ku maqasho noocyada ciidan ee Soomaaliya? dawladda Soomaaliya ee waqtigan iyo kuwa mustaqbalka iman kara ma ku guuleysan karaan in ay dhisaan ciidan militari oo awood badan oo lagu xasuusto sidii waayo ay ahaayeen ciidamada Soomaaliya? dhammaan su'aalahan iyo kuwa kaleba waa kuwo ay inta badan isweydiiyaan shacabka Soomaalidu welise aan loo hayn jawaabo sugan. daawadayaal, muuqaalka maanta waxa aynu diiradda ku saari doonaa guutooyinka gaarka ah ee loo yaqaano Gorgor oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. dad fara badani waxayna soo weydiiyeen inaan xoga ka diyaarino xaaladda ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan guutada Gorgor, maadaama aanu hore halkan idinku soo gudbinay guutada gaarka ah ee Harimacad ee ka tirsan booliska Soomaaliya. kuwani waa Gorgor, waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, waana ciidan gaar ah oo tababaran oo commandosa. halkani waa qaamuus. ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta daawadayaal. waxaan ahay naftii hore naacaw qaboowiyo nimcayo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. magaca ciidamada commandosta ah ee Gorgor waxaa la maqlay markii ugu horreysay muddo ka hor oo warbaahinta laga war helay iyaga oo tirooyin kala duwan oo ciidamadan gaarka ah ka mid ah loo soo xidhayo tababaro ay ku kala qaateen magaalooyinka Muqdisho iyo saldhigyo ka mid ah kuwa waddanka Turkiga. ciidamada commandosta gaarka ah ee Gorgor waxa si buuxda gacanta ugu haya waddanka Turkiga oo Soomaaliya la leh xidhiidh weyn oo saaxiibtinimo. Turkigu waa xaliifka ama isbahaysiga weyn ee ay Soomaalidu ku tiirsan tahay sanadihii ugu dambeeyay, kaasi oo saldhig weyn oo militari ka samaystay duleedka magaalada Muqdisho, sidoo kalena Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo militarigaba. mashruucan lagu aasaasay ciidamada Gorgor waa mid ka mid ah ballanqaadyada Turkiga ee ku aadan dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. saaxiibayaal, in badan waxa ay Soomaalidu isweydiin jireen cidda ka caawin doonta dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliya yeelato kadib dagaaladii sokeeye iyo burburkii xukuumaddii dhexe ay meesha kaga baxday sanadkii 1991. waxaanay dad badani ku doodi jireen in dawladaha jaarka iyo kuwa deeqaha bixiyaaba aanay daacad ka ahayn inay Soomaaliya yeelato ama ay u dhisaan ciidamada militariga ee qalabka sida. ma jiraan xogo rasmi ah oo dawladda Soomaaliya ka soo baxay oo ku aadan ciidamadan gaarka ah ee ku abtirsada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waa ciidan gaar ah oo gooni u qaata carbisiye militari oo heer sare ah. waxay qaarkood ku soo tababarteen saldhigyo kala duwan oo ku yaala cariga dalka Turkiga, halka ay kuwa kale oo badanina ka soo baxeen saldhigga weyn ee Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. ma jiraan xog rasmi ah oo dawladda Soomaaliya ka soo baxay oo ku aadan ciidamadan gaarka ah, maadaama arrimaha ciidamadu ay inta badan iska yihiin sira gaar ah oo aan la shaacin ama aan warbaahinta laga siinin wax xog ah. taasi waa ta keentay in aan xog badan laga haynin tiradooda iyo xaddiga saanadda militari ee ay ku howlgalaan iyo sidoo kale saldhigyada ay ku kala leeyihiin guud ahaan waddanka Soomaaliya. balse dadka ka faallooda arrimaha militarigu waxay ku tilmaamaan guutooyin dhowr ah oo awood badan. in badan dadku waxa ay ku war heleen ciidamadan gaarka ah ee Gorgor iyo kuwa kale oo dhowr jeer xaflado loogu qabtay meelo kala duwan, kuwaasi oo soo dhammaystay carbisi militari. tababarada gaarka ah waxa ay Gorgor qaarkood ku soo qaateen waddanka Turkiga, oo halka kuwa kale ay carbisi militari iyo tababaro aad u heer sarreeya ay ku qaateen saldhigga weyn ee Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay u hagar baxeen saraakiil militari oo ka tirsan waddanka Turkiga. direyska ciidamada Gorgor waa mid gaar ah oo u muuqaal dhow kan ay xidhaan ciidamada Turkigu, waxaana garbaha kaga xardhan astaan qoraal oo u dhigan Som Army
oo ah ciidamada Soomaaliya. Mararka ay samaynayaan gaardiska iyo bandhigyada tababar waxa ka muuqata xirfadda sare ee ay leeyihiin. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo hawlgallada qorshaysan ee gaarka ah iyo guud ahaan ilaalinta amniga xuduudaha dalka. Inkasta oo aanay weli tiradooda u saamaxaynin inay saldhigyo badan ka samaystaan xuduudaha dalka. Diyaarad weyn oo military oo Turkigu leeyahay oo siday in ka badan 300 oo askari oo commandos ah, gaar ahaan guutooyinkan loo yaqaano Gorgor, ayaa gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho ka soo degtay bishan Sebtembar 26 oo ku beegnayd maalintii Sabtidii toddobaadkan. Ciidamadani waxay soo dhamaysteen tababar military oo ay ku qaateen waddanka Turkiga. Ciidamadan ayaa gaar uga tirsan ururta shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Gorgor. General Yusuf Odawaar Raage oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad loogu qabtay madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markii ay ciidamadani ka soo degayeen iyaga oo ay siday diyaarad weyn oo military oo Turkigu leeyahay, ayaa waxa uu yiri taliyuhu: waxaanu dhammaantay xasuusanahay goobihii kala duwanaa iyo muddadii dheerayd ee aad tababarka culus soo qaadateen. waxaa la idinka sugayaa inaad cadowga ummadda Soomaaliyeed leedahay ka dulqaadaan oo dadkiisu amni ay isku halayn karaan helaan. Sidoo kale waxaa in badani xasuusataa mar ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu safar ku tagay magaalada Dhuusamareeb isagoo oo wata ciidamo ka tirsan ciidamadan gaarka ah ee Gorgor, kuwaasi oo la wareegay gebi ahaanba amniga magaalada Dhuusamareeb waqtigaasi uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu joogay magaaladaasi. ciidamadan laga dejiyay garoonka Dhuusamareeb waqtigaasi waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la dejiyay xerada 12aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku taala degmada Dhuusamareeb, iyadoo ciidankii hore u deganaa xeradaasi laga saaray waqtigaasi. ciidamadan Gorgor ayay shacabku ku ammaaneen awoodda iyo haybadda military ee ka muuqata, iyaga oo u badan rag dhalinyaro ah oo jidh ahaan iyo mooraal ahaanba dhisan. ciidamada gaarka ah ee Gorgor waxa muhiimadooda koowaad lagu sheegay inay hawlgallo degdeg ah ku burburiyaan saldhigyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale inay xuduudda Soomaaliya la wadaagto Itoobiya iyo Kenya ay dhowr goobood ka degaan. waxaana dad badani toddobaadkan ku war heleen markii unugyo ka tirsan guutooyinka ciidamada gaarka ah ee Gorgor loo daabulay dhinaca iyo deegaamo ku yaala xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, kadib dhibaato badan oo ay muddaba halkaasi ka geysanayeen ciidamada Kenya. dadka shacabka ah ee ku nool degmooyinka xuduudka ku teedsanina ay aad uga cabanayeen, kuwaasi oo warbaahinta ka soo baxayay ama ka soo muuqanayay maalmihii ugu dambeeyay. hawlgallada lagu xusuusto ciidamada gaarka ah ee Gorgor waxaa ka mid ah kii ay bishii Julaay ee sanadkan ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku burburiyeen saldhigyo badan oo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab. 18 Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno waxaa ciidamada gaarka ah ee Gorgor laga dilay taliyahoodii oo horena uga tirsanaan jiray saraakiisha ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, Allah u naxariistee marxuum Maxaadey Suleymaan ee Bakar, kaasi oo ahaa shakhsi dhalinyaro ah oo firfircoon, waana sarkaalkii hogaaminayay hawlgalkii lagu qabtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. taliyaha la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxaadey Suleymaan ee Bakar iyo askari ka tirsanaa ilaaladiisa ayaa dilkoodu yimid kadib markii ay rasaas ku fureen ciidanka ilaalada Hotel Maa'ida Egasnaasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kaasi oo gaari uu watay sarkaalku ku rasaasay halkaasi. goobta uu falkaasi ka dhacay ayaa maalmo ka hor la dhigay bar control oo laga ilaaliyo hoteelka, waana wadada ka baxda madaxtooyada ee tagta dhanka isgoyska Jubba. safiirka waddanka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo mar warbaahintu ka weydiisay tababarada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya waxa uu sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay in ay dhisaan inta garaankooda ah ciidamada militariga ee Soomaaliya, waxaanu si gaar ah u ammaanay dishibliinka iyo awoodda militari ee guutooyinka Gorgor oo uu sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan awoodda ciidamada Soomaaliya. I got